السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شدا شرفت مدن الكحرن شنا كمان مال سودو هذا. ما أنت أوحى أن يدين ودا شركة كوسابسن يديدي لدا. شركة دني وحى كدا على ذلك أندلس اللي جو كوتشري عن تمسلمين تا. وحى شري سدحنين أحمى له. تتك أي أجبك أقادي شرين أجريه أجر سين شرين يجا وأنت هن الرمال كودا. kala soo bixi jiray maalin maalmaha kamida iyaga oo daalan oo meel cidla ah fadhiya ayuu midkood labadii kale weydiiyey maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqotaan midkoodna uma jawaabin sababtoo ah aad ayay u daalanayeen markaasuu isagu yiri anigu waxaan rajaynayaa inaan noqdo boqorka andalus oo dhan ka arimiya iyaga oo yaaban ayay ku yiraahdeen war war ma kaa dhabaa mise nagu ciyaaraysaa wuxuu ku yiri waa iga dhab waana idin tusi doonaa ee waxaad ii sheegtaan marka aan boqorka noqdo waxa aad jeceshihiin inaad idin qabto kii dhanka midig fadhiyey ayaa ku yidhi haddii adigu aad boqorka andalus noqotid intaad dameer dusha iga saartid oo weliba isii jeedisid ciidankaaga waxaad fartaa inay ul igu garaacaan waddooyinka magaaladan ay dhex mariyaan iyaga oo ku celcelinaya waa kaa beenawaaskii weynaa haye ayuu yidhi saaxiibkiisii dhanka midig fadhiyey ayuu isagana weydiiyey adiguna maxaad jeceshahay inaan kuu qabto waxa uu yidhi haddii aad noqotid boqorka andalus waxa aad i siisaa guri weyn faras cad iyo dumar badan oo addoomaa iyo waxan iyo waxaa haye ayuu yidhi wakhtigu wuu iska socday saaxiibkeenna waxa uu cagta saaray waddadii saxda ahayd muddo kadib waxa uu noqday boqorka andalus wakhtigii uu ka talinayeyna andalus waxa ay noqotay wakhtigii masaajidyada ugu badnaa laga dhisay dhulka ugu badanna gaalada laga qabsaday magaciisa waad wada garanaysaan waa boqorkii caanka ahaa ee alxaajib almansuur maalin maalmaha ka mid ah ayuu ciidankiisii amar ku siiyey labadaa nin in lasoo raadiyo oo loo keeno labadii nin ciidankii waxay heleen iyaga oo weli sidii ugu shaqaystaa xamaalnimadii boqorkii ayaa loo keenay markay indhaha ka qaadeen boqorkii way rumaysan kari waayeen boqorkii labadii ninkoodii usoo horreeyey ayuu weydiiyey maalinkan ku weydiiyey inaad ii sheegto waxaad jeceshahay inaan kuu qabto marka aan boqorka andalus noqdo awal maxaad iigu jawaabtay wuxuu yidhi mudane hadalkaasi waxa uu iska ahaa mid aanan ka fiirsan oo daal iga keenay boqorkii wuxuu ku yidhi si kasto ay tahayba codsigaaga waan kuu fulinaya markaasuu amar ku siiyey ciidanka in ninkan dameer inta la saaro ay sii jeediyaan oo jeedal ay la dhacaan iyaga oo magaalada ku soo wareejinaya oo ku celcelinaya waa kaa beenawaaskii weynaa si magaalada oo dhammi ay u aragto sidii ayaana lagu sameeyey kii labaad ayuu weydiiyey adigu awal maxaad iga codsatay waxau yidhi boqoro anigu waxaan kaa codsaday guri weyn faras cad iyo dumar badan oo addoomaa adigana codsigaaga waa laguu fulinayay ayuu ku yidhi sidii ayaana codsigiisii loogu fuliyey wasiirkii boqorka oo la taliyihiisana ahaa ayaa ku yidhi boqorkii boqorow saaxiibkaaga aad sidaa u gashay ee dameerka aad saartay madu tudhid waxa uu yidhi waxa aan sidaa ugu samaynayaa oo aan sidaa ugu galay si uu u ogaado ilaahay wax kasta inuu awoodo oo aanu dhayalsanin